مدحوينها دولة بنتو لان دكتور عبدولي محمد علي قاس ايا كرمي ركال الدوان واحاو كسمي دس ميال دوان لغا قال كعيو اي كمي ديهن مدح تويا دا عصبه لغا دي بوليس او لغا هر دي سي يبنگي غا مغالا دا قال كعي واركاسي واحانوغا صدري قال كعي عبدالله ياري كرمي ردو مدحوين اقاس كسمي يا حرومها الدولة دا حلقان لسمه وكسعدو ايا كسو عدم السحي اللي حرومها سيسيدا يا حرومك اللي قال كعيكو يا لدولة دوائلة دا هاي كسعدان لسمي يا madaxweynaha puntland cabdule maxamed cali gaas ayaa indhadheen ugu tegay dhammaan xarumaha dhismayaashu ay ka socdaan waxaana helinaya gudiga hormarinta e qaabeynta magaalada gaalkacyo ujeedka madaxweynaha u tagay goobahaasi ay ahayd sidiu la <laughs> socon lahaa halka ay mareyso xaalada dib usoo celinad xarumaha dowlada ee puntland ay kuleedahay magaalada gaalkacyooo dhismayaa a ka socdaan badi xarumaha dowlada ee dhowaan dib loo soo celiyay waxaa ka soconaya dibudayactir iyo weliba dhismayaal kale halkaasi lagu soo kordhiyey marka laga soo togo xarumaha magaalada gudaheeda madaxweynaha ayaa korumeer kusoo sameeyey wadooyin ku yaalla magaalada gaalkacyo kuwaasi oo laga sameynayo banaanka magaalada waxaynay yihiin waddooyin aada u dhaadheer kuwaasi oo galaaftay dholal fara badan oo dad ay lahaayeen madaxweynaha dowlada puntland cabdil maxamed cali gaas ayaa sidoo kale waxaa booqasho u ku tegay wadooyinka iyagu dhex mara magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug ikusoo wada duba booqashada madaxweynaha dowlada puntland uu ku tegay magaalada gaalkacyo xarumaha dowladda ayaa kusoo aadamaysa iyadoo wafdi madaxweyne gaas u hogaaminayo ay dhowaan dalka ka dhoofi doonaan cabdulaahi yare t v ga iyo idaacada s b c magaalada gaalkacyo